bismillaahi raxmaan iraxiim kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhiyaarteenna daawanaysa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadano kale aad ka daawataan maracadda show waa aa bisha oktoobar sannadkaayoafar jimco wanaagsan fadland waa maalin jimcaha xusuusnaoo inaad akhriso suuratul kaafi sidoo kalena aad badiso salliga nabigeena moxamed nabadgelyenaxariis korkiisa aate aad baad umahadsan tahay soo dhawaada mar kale qaybtan waxaan ku ogaan doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay furmaha dagaalka xisbiga oo la sheegay inay doorteen hoggaan cusub oo dhanka militariga ah waxay ku dhawaaqeen dagaal wakhti dheer qaadan doona macluumaadka ku saabsan muuqaalada ay soo bandhigeen iyagaoo qaraxyala eeganaya ciidanka israa'iil oo lugaynaya muxuu ra-iisul wasaare benyamin netanyahu uu doonayaa suuragalmata ee dagaalka ay ku dhawaaqeen xisbiga inuu ka xoog bato midka hadda la filayo ama ugu yaraan la saadaalinayo bariga dhexe iyo waxa ka soconaya inuu bedeli karo israa'iil oo bandow kusoo rogtay deegaano dhowr ah oo dhinaca xadka ku yaalla ma dhabbaa in dagaalyahno ka tirsan xesbulla ay gudaha usoo galeen deegaanada waqooyiga ee israa'iil ee xoogga ay ku haysato cabsida xooggan ee halkaasi ka jirta ayaan eegi doonaa duqaymaha diyaaradaha dagaalka israa'il ee min rafax bayruud iyo xarun ay lahaayeen ciidanka qaramada midoobay ka socda ee dalka lubnaan kusugan lagu bartilmaamay sida arimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ka cusub ee furumaha dagaalka soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan lagsaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada waad mahadsan tahayacg wuxuu kuugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab onlinea ku baran karto qur-aanka kriimka hingaada iyo culumta shareecada kama marna luqadda carabiga iyo tarbiyada owlaada kala xidhiir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mar kale iskusoo noqod wanaagsan waxaan soo koobayaa waxaa laga yaabaa sawiradan inaad aragtay saacadihii lasoo dhaafay waa qaar ka mid ah maraakiibta shidaalka baara ee dowladda turkiga gaar ahaan markabka la yihaahdo urag rais waxaa hareer socda qaar kamid a maraakiibta ilaalada ee ciidamada dowlada turkiga ee dhanka badda maraakiibtan ayaa ka gudbay dhinaca iyo gacanka suweys ama kanaalka suwys aan yiraado waxaany ku wajahayn xeebaha soomaaliya si ay halkaasi uga sameeyaan baaritaan dhinaca shidaalka ah baritaanadan cilmiysan oo biyaha soomaaliya kusaabsan ayaa waxaauu barbar socdaa heshiiska udhexeeya dowlada federaalk ee soomaaliya iyo turkiga howlgalkan ujeedkiisuna waa in la baaraa saliida iyo gaaska oo muhiim u noqonaya horumarka dhanka iyo dhaqaalaha soomaaliya turkigana dhankiisa halkaas si faa-iido badan ayuu ka samayn doonaa maalmaha soo socda ayaa la filayaa maraakiibtan inay tagaan xeebaha soomaaliya aragtidaada qaybtoose ku reeb aad baad u mahadsan tahay markan aan eegno furmaha dagaalka iyo wixii maanta dhacay waan usoo laabanaynaa laakiin aan ka hormariyo ila xoog ogaal ah oo katirsan xubnaha xisbiga ama xisbullah oo lubnaan ka dagaalamaya ayaa shaaciyey in lubnaan ama xisbullah ay isku diyaarinayaan dagaal waqhti dheer qaata oo lagu gumaadayo ciidamada israal ee iskudayaya inay ka gudbaan xadka ama marka iral lajoog waqooyiga ra egaaa xooau hstawlib xibulla waxay sheegeen inay isku diyaarinayaan dagaalkii ugu weynaa abid oo ay la galaan ciidamada israail tan iyo laba kun iyo lixdii sawirkan markaad eegto waa hubka ay xisbullah hada gacantaa ku hayso laba kun iyo lii intaayhaysatay

in hadda ay kooxda gacanta a ku haysato hubkii ugu badnaa oo kayda oo ay ku jiraan gantaalada saxda ah ee aadka u xoogan ee aan weli la isticmaalin laguna bartilmaameysan karayo deegaano ka e tirsan talaaviib iyo meel xitaa ka fog inkastoo sida la sheegay ay jiraan mawjado duqaymo ah o diyaaradaa dagaalka israil a ka fulinayaan gooba lagu tilmaami karayo xarumaha kaydka hubka ee xibula markatalaga im mrwalyanaga kaydkii ugu badnaa ayaan haysanaa waxaana wixii hadda ka dambeeya aan ku dhawaaqaynaa dagaal waqhti dheer qaadanaya taas oo ka dhigan gabiahaanba wadahadaladii daaqada ayay ka baxeen xisbiga sida wakaalada wararka ee rigtrs ee baahisay sidoo kale waxaa la sheegay inay sameeyeen talis ciidan taliskaasi ciidanna waxaa la sameeyey waxyar un kadib markii la dilay xasan nasrallah oo waxay yidhaahdeen toddobaatan iyo laba sac kadib dilkii xasan nasrallah oo ah sebteembar labaatan iyo toddobadeedii waxaa la sameeyey talis ciidan taasoo ka dhigan soddonkii sebtembar in la sameeyey talis guud ahaan oo ciidamadaasi hagi doona si ugu yaraan dulduleele aanan loo dareemin niya jabna aysan ugu dhicin ciidanka ku sugan furmaha dagaalka waxaa sidoo kale la sheegay taliskan in hal hogaan uu leeyahay hogaankaas oo bixinaya amarada kama dambaysta ah ee weerarada hadda dagaalka ka soconaya dhinaca koonfureeda ee lubnan

ilaa ay meesha ugu dambaysa ay tagayaan marka taa la leeyaha marka waxa loola jeeda ciidana xibul bilowgii howlgalka waxay diyaar u ahaayeen in lala hadlo wada hadaladaasina lagu soo gabagabeeye dagaalka laakiin waxa muuqanaysa in wada hadaladii aanay miidhalin wliba xasan nasrl waa wuu diyaar u aaa wadahada malinhesiaba maalina oo kadib wadahadal kale oo weyn uu xigi karayay

waxaa la doonaya in askarta lagu daro xeryaha militariga laga qoro weliba si qasab ah sharcigan wuxuu dhigayaa marka in tababar ciidan uu qaato qof kasta oo qaangaar ah dhanka kalena waxay israiil bandow kusoo rogtay deegaanada dhinaca waqooyiga ah waxaana laga baqayaa in dagaalyahano xisbulla ka tirsan ay inta ay soo dhuuntaan howlgal kawankii toddobadii oktoobar ay ka fuliyaan deegaanada dhinaca waqooyiga dhaca xizbulla iyagoo adeegsanaya gantaaladooda iyo hubkooda casriga ayaa maanta waxa ay sidoo kale dukum daakum ay ka dhigeen qaar kamid a ciidamada israail oo sida la sheegay iskudayayay inay ka gudbaan dhinaca xadka marka way ku aagtaay r iyo cnodainadhinacaxadka kagudbaanhinacale markaad eegta marka guutooyinka hubaysan xisbull gaar ahaan ridwan iyo guutooyinka kale ayaa lagu waramayaa inay sare usii qaadeen isku daygooda ah inay gudaha u galaan deegaanada isra'il si ay dhabar jibin ay ugu sameeyaan ciidanka isra'il ee furmaha ku sugan howlgalkaasoo haddii ay fuliyaan dhabar jibin weyn ku noqonaya ciidanka israiil ee dhinaca xaadka ku sugan ee doonaya inay si awood ah ay ku galaan dhinaca iyo lubnaan

ee haysta ra-iisul wasaare netanyahu dhinaca kale maanta duqaymo ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen dhinaca iyo koonfurta magaalada khasa si gaar ahaaneed ee dhinaca iyo rafax sidoo kale waqooyiga magaalada khasa gantaale ayaa ku dhacay taasoo keentay in lixdan ruux la diiwaangeliyo jimcaha maanta ah inay dhinteen sidoo kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee israa'iil halkaasi duqaymeay ka fuliyeen sidoo kale waxaa lagu waramaya diyaarada helicobtresa maanta markii ugu horreysay muddo kadib in ay bartamaha magaalada rafax ay gantaale ay ku garaaceen taasoo keentay in kow iyo labaatan ruux ay dhintaan kuwa kalena ay dhaawacmaan oo dad shacab ah oo falastiiniyiin ah maadaama halkaasi ay duqaymo ka fuliyeen diyaarada hotruaabsidagobakajirtawaxyaabaa kasoo kordha barnaamijyaeena kale ayaanku ogaandoonaa inha aa barnaamijkeenni maanta haddii aadan daawan waxaynu kaga hadalnay warbixin muhiim ahayd oo ku saabsan cabsida laga qabo in xubno ka tirsan dowlada iiraan ay basaaseen mas-uuliyiintii ugu sarreeye xisbulla mar kale dib ayaad u daawan kartaa dwlada iran sidaan todobaadi ka hor idiin sheegay waxa ay bilowday kala shaandhaynta iyo baaritaanka lagu samaynayo xubno badan oo katirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dwlada iiraan iyo mas-uuliyiinta dowlada iyadoo aad looga shakiyey sida ay sirdoonnada reer galbeedka saamaynta ugu leeyihiin mas-uuliyiinta dhexdooda suuragalna so ay tahay in xubnaha qaarkood la shaqaalaysiistay si ay xogo ama macluumaadyo u soo gudbiyaan sidii loo soo wareejinaya marka fallaarta markaan waxay dul hogan tahay ismaaciil khaani waa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee qudus la yidhaahdo oo ka howlgala meel ka baxsan dalka iiraan waana ninka ugu sarreeya ciidankaasi ismaaciil khaani waxaa lagu waramayaa in dhulka hoostiisa god ah su-aalo lagu weydiinayo oo uu xiran yahay ab todobaada hrwaata dinla wadaaganinkababanybadadawararaaawaagn inlagu dilay magaalada ayrud o caasimada lubnaan mark dambena waxaa soo baxday inuu meel ammaan ninkakusuganyahay o noolyaawlba-liaraardasmar kalena waxaa xigtay macluumaad kale oo ah ninkan inaan nolol iyo geerin midna lagu haynin toddobo iy labaatankii sebtembar wixii ka dambeeyey markii la dilay xasan nasrallah iyo hoggaanka xisbiga ninkan laguma arkin baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahintaba waxaan ugu dambaysay mar uu kulan la qaatay mas-uuliyiin xisbulla ka tirsan oo ku sugnaa xafiiskoodii magaalada tehraan kama uusan soo muuqan khudbadii jimcihii dhoweed uu jeediyey een aayatullahi cali qomeni sidoo kalena kama uusan muuqan oo kuma uusan jirin taliskii ciidamada ammaanka ee dowladda iiraan ee amarkii ugu dambeeya bixinaya markii la weerarayay magaalooyinka waaweyn ee gudaha israa'il kadib waxaa soo baxay shaki weyn oo ninkan ku gadaaman ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda iiraan wixii xilligaasi ka dambeeya baaritaano ayay bilaabeen baaritaankaasoo ah sida loo ogaaday macluumaadka ku saabsan hogaanka sheekh xasan nasrallah oo ah hogaanka xisbullah ee dalkaasi lubnaan iyo mas-uuliyiin sarsaro oo ka tirsan dowladda iiraan <curan> ycumaadkadhaqhaaqoodauaaakadib waxaa lagu waramayaa marka baaritaankaasi sidii loo waday inay khaani ku timid mas-uuliyiin kala duwan oo tehraan iyo bayruud iyo baqhdad ku sugan oo ay ku jiraan hogaanka ugu sarreeya shiicada iyo xubnaha ugu sarreeya xisbulla iyo ilaalada kacaanka ee dowladda iiraan ayaa wargeyska middl east i u sheegay in ismaaciil khaani oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda iiraan haddal uu xiran yahay baaritaanna ay ku socdaan su-aalo la weydiinay jawaabana laga rabo imaaci ani taliyaa cidana qudslaycaqudkadabagey waa ciidan aad u tababaran oo ciidamada dowlada iiran kamid laakin ka howlgala meel kabaxsandalkaimar wuxuxiabtayuamarkii qasim suleymani lagu dilay magaalada baqhdaad bishii januar bilowgeedii dilkaas oo xiligii madaxweyne trump dhacay madaxwtrmpaada ug fahay

waxaa laga qaata xubnaha ugu sareeya ee ugu yaraan ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada ama wasaarada gaashaandhiga arimaha dibadda sirdoonka meel kasto a ku jiraan ayaa xogta ugu badan laga hela marka ninkan maadaama u ahaa nin aad u afgaaban oo aan hadal badnayn ayatulahi cali qmin inuu ku kalsoona waxaa la leeyahay hadda seefta isaga aya dul saarantahay bal cadaymo inuu keeno iyo yani su-aalaha kusocda jawaabahooda ayaa laga doonaya

goobihii ay wax ka dhaceen taasoo shaki badan dhalisay ciidanka ammaanka ayaa la arkayo ninkaan garbaha ka haya marka sida warbaahinta lubnaan ay baahinayso waxaana lagu tuhmayaa ninkaan inuu ka mid yahay basaasiinta israaiil u shaqeeya ee ku sugnaa gudaha magaalada bayruud inkastoo wili cadeymo aana lagu haynin oo baaritaana ay soconayaan tan iyo toddobay labaatankii ebishii lasoo dhaafay ee sebtember ilaa iminkana e lubnaan waxaa ka soconaya dagaalka ka dhanka ah basaasiinta oo waxaala leeyahay basasiin aad u tiro badan ayaa suuragal ah inay ku sugan yihiin magaalada airu taso kentr xogabadanawaxya kasoo kordhaqodobka barnaamiyaeena kale ayaku ogando isi alatkuaaban ma hniangaa ahneed irgalutay xubna allaga ain karay aac kamiuwakusugan dalka suuria kuwa jooga ciraaq ilaa lubnan xitaa xubno xisbiga ka tirsan dhexdooda ayaa laga shekisan yahay sameynta arintan ay mas-uuliyiin dhowr ay ku yeelan karto suuragal matahay in arintan xitaa ay daba socoto ilaa dilkii ismaiil haniya oo lagu dilay magaalada payrud oo caasimada lubnan ah maxaa isku soo beegay in lasoo baahiyo bilowgii macluumaadka markii la dilay xasan nasrallah معلومات كأه ان بساس اسرائيل لاشقين او ولد ايرانيه حكتا وسوء جديد من كور انت انا لديلين شيخ حسن نصر الله